ni barane dungi ibewa hayne alanga lolo je barane kekin lo da norong onda bi idu tege toba kekin lo da norong onda bi idu tege toba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. RRM di oo riyu nagaday nafi maal kuway ya aalim ku wal lagi soo galmi RRM taariikh lahayd si wal RRM le raw riyu ne waxa badliri daw gabal le raw shibeelow le raw malaagd ya taariikh badiyo billaawti allan raam madagi madiin hawerni baydo hawerni udunkii oo si laciif ee baydhowanka galay sidmeeloda badiska dheedi balyuna balidku ku bannay kambanigii ahaalihaayey antidisnii wareeji una ma bannay dalka meel shibeelow leerow aan gaadnay shibeelow madiseena shibeelow weerarha ku gaadnay raraas unagoo walaagii jiibhaanga badabadninka jarta ya odowkii laciifka ahaayey baydhowaha weeraray ay diidun gaamiyahay yaaisni bilaawti madaa isku aawin lahayno ma urur garaysanayn ururnimadaana mala ogaayn ilaahay raamada langoonahe interbol ay buliis ay garaar lan le raw yaa buundadu nooga dili kadib odowka oose laciifa gobolka baayhan weeraray maynka bannay miil le raw haabar le raw aas-aaska RRA meel ku aasaasay meel la raw haabar dad badan maal badan yareen ku waay galan kale adeegsani badi haabar la galay dadna ma imbahay doolo aan bay dad meel difaac ku galay abaar dheer isgal olaad badan meel ka galni RRA madi oo seeti haabar bari la talada bakoolna barnaamijku inda ka abuuri meel dhiil le rawaa tan la ka bilaabay dhiil aawshaha abrihayti taariikhdii madiin iska sheeni magal oo nee waxayna la siiya doo aysan oo galan dheer yaa doolow ninka bahi mari dhal miinaa meeli ku helnay madiintaas dagaalan ee galnay bay dhowo maalinta hore ninna siinay jidka walaa tabartaano bahayti walkeedoo mise jimaadan kaysana ay leeyihiin kadigaanamo madii un may aawin ku helnay dhanka dadkii doono un bahi walle raamse samee suubsani wal dumnidaane suubsani dowlad bahayni madii doolo lambahi oo walbadan la weeli madii walaagi un fadaani dowlad riskaan in siyan aawin ku helni dhiil la seedi sida shacab midow iseen ka sarreeyeen iyo dowladdii RRA la raay iyo aniseen taariikh wiin yanin hayti ilaahay jawaan ninka weeli dowladdii RRA umbahi ya dirbi ku dhow galay wal dowladnimada uu galbijiye galeen dadkii doono ninka bahi aawin badan nin sheenan khayra nasi dadka tirsamahay maxamed ibraahim habsade shaati gaduud cabdilaahi taawa ali umar guus iyo nin bahen la usmaan ballal le raw iyo dad ka hariiriyaay dhankii joogina aawin fayla ku helnay ilaahay hob erra dhiil iyo longoob i haabari shal degni ciidamada oo baaray langaadi haabar inuu ku gaadi tababar fayla meelilaha gisay barnaamijshan nin bilaawoodi
ayda guuliyo sharafan kalni guulu meelni ma hayti isku aabin walle rama suubini uruki araare laga dhawaagi guddoomiyaha uruki shaate gaduud alla raamada maxamed ibraahim habsa in le raw dhafay yalla ka suubi maynaska ka la ka suubiyay dad madaas may jare oo tolku isu gamaasti isku dhalay hataan roogna laakiin tali hayti dadriimo taladii hayni shaati gudi yalla ka weeli guddoomiyaha ururka shaahid midoyinkiigii maxamed ibraahim habsidikiigii maamulkii araare meelna la ka dhisay bareeyidama badan yaan inku bahi taarigadii huduraha weerareen barnaamij dheeraha suubiyeen dad bareeshiyan ku lugaay lukukooya janaaradun wadaniya gee kasbu wal dagaalamaay culowka laciifka ee nabadiidka ati derbiyaal ku niinsi surun yaan indhow ku fiirsadaan araareen dad badan naf imaalka waaye dowladnimadiiena ogaayteen imaanshe ogaayteen taarigadii ogaayteen geekan tun ilaahay gogu amase qofub gabna baawur gabna walna gabnalan argaan yaa odowka laciifka indhow ku fiiryahayn riiwun ka horti may salaamay diintii islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ka salaamay odowka laciifka derbiyanii surun unhamiya beritun waa galaani dhowr qofa ka dilaani araare dowlad oo geegka sharafleewa hayti reewun madi oo araare nagadiyaa derbe ha ku dhabahay dowlad indooda u galay cabdilaahi yuusuf xilligiishay doorsho magalaan madi areen caalamkii adduunka communitiga walaay tuugman ah in walaay wagta egeliyeen ogaayteen weli fadaane oo un sheegane digir iyo marafle dalku usileeyey cudowka oo laciifka oo miridhal iyo sharafti oo dalku laaka mari araare taaragije caawintu ku helnay dowlado dariskaane anti dhibeewna maari im nafba ka waayni cudowka laciifka derbiyaalku usurinaata sidii araare fade duurka la gale hambooga la dege dhiila la dege habri la dege cudowka laciifka madaasnay waqtigeyna la hele waana laku guuleyse bariis digir iyo mariflow inti fadhowka kato la fade una araareda soddon qof unba maayna ka bilaawni malaagdi seeni malaagdi weerara ku qaadni cabdilaahi garaar ilaahayn raamad madina oo dhammadi moodnay giiraan moodnay habri seeni jamacada caawin fayla ku helni galantaan eruga walaay karya la islaamay abaara jarti oo la jar yago saasata guuli meeli la kale ilaahay lay ogaay araare guuli sheenti guuli jimcada sheenti ilaahay lay ogaay dhiil madi la asaasay dhongoog la asaasay guul badana helni iyada ilaahayaa garabkaana galay araare taariga dheera lata reewun ogi lan yar ilan wiina ogaay dowlada ay tijilib i jamaamil kuugahay odowkii jenaraal aydiid markii haweerari gobolkan baay magil badanga nafi maalka waay antaas dadaala la kasheene odowka oo nabadiidka ah oo derbiyaamusu surin oo laciifka ee nafta badan gubeero gaashama unagoogam yaaindhow ku fiiryahay odowka laciifka ee degili miriflownkanooy isku dhoonyooy isku aawinooy una soddon qofaa ka bilaawni araare nura la aamay haweedisa mawseeta taarigijo malhusaw geedbi geedoo ha gali ha galaan galadi geed ha aami waayolu intaro amadi murowsee mara isku rogaan taarigoo eedinsa mawseyna dowladda koonfur galbeed way fadeey intii walkuust halgeenkii ha mareen waayelnimadiyo geegka eedlaka gadiri dadka oo geegka dalkun kumagun araareelka waay dowladdun koonfur galbeed mudane shariifasan sheegaadan eedaan dadaali shaasgarma nagada fadni unu dalka labaatan jarange una araareen tuga wuje dhamaayo soddon qofa ka bilaawni soddonkii qof oo cabdilaahi taawo lanle rawlayna walbeese ku sugaan warraase ku sugaan buumi ku sugaan ilaahay dowlad niinka waali dadnamiin la suubi ehelnamiin la suubi walaa oo laciifka ahoo derbiyaalku usuro unkanan digili mirablahogumeena isku aawinan teelisaban agamn suugiga agamna
dad nama mana yar gubahir gasha magam. Unu dameraan roonay dalka nuraan aaman intaasa dadaalay waa jiriini badi geeyay dawladdu koonfur galbeed walaalisheena si shanti kudo ku naflaariyay dibiyaa in iskitaal garan nasiib umudi yallata may baagay si ay digri marifla dawladdu koonfur galbeed madan sharifa seen shaagaadan dadaalka soo bi ogey ku wala u sabrin shee hooloy dirbaan ku gaadoy dalku sheen in wala gubeyra ay gaasha man dalku jooga oo downa flaari ee dhan goob jooga dil jooga dulki oo arare la ku bilaaw iyo ka saasi ee un taariik malaha digini mirfla taariik malaha miska tala galaayna dowdu ku naflaari de ifin indiidi dowlanooda indiidi arare soddon goof ka bilaaw lan isbitaal le rawta sarfleeg roog abada arare lan ka bilaaw yahay geekna fuway taariiga la tahbada RRA intun guule ka deerti isbitaalii bilaawi geek heer inta $100 shal gada oo taariikheedu leed lan green baraka jarta waqti lan green heer dhiil madii oo Djibouti wasiirada wal iska toogay RRA darbiga hajibiidi koorankii hajibiidi shaati gudud maxamed ibraahim habsidi shee admiyo madii oo abdullahi yusuf wal toogay asib humadeen dhig badal ka nagati adoogu nafla ariga oo digri mirflan daladi oo dadka dhamaayahay lama lanka u weerahay kanen digri mirflo hay dalku u yahay dadka dadka u leh degena way faday lanka isbitaal le raw araare badiya lanka bilaawiyo wadana sharifa si sheegada may ko osaday bero ka jaraan tii ku biida in weerto la kulanto ko osade madana sharifa si sheegada dalka geeg leader adiga digma fiidii sheegadu wala kala ma kasto lan oo diis bar erooga dibid rooga oo u mijay meel jeesidi dalku walbun ku yaal haano ma kasto oo ko yaano muarada in dirbiye ka gurow tegni min goban lanki ismi toor le raaw dawladdu koonfur galbeed ma wasiiradii madaxweynade hooyooyin shee inta waqti la galiyo fada habadi araare lanka bilaawiyahay taariikhaas ka taroof fadeen dadka dalka meel aasaas lagu soo geeyay dangooga leere habri leere dhiira leere kala gala taariikh araare ay loownay lanki habadi ee bilaawi isbitaalii hay sarfleega roog sidii geesood oo biray waa ka darta madan sharif xasan may ku usday lankaas intii waqti gali halkaan بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارني دوكي دبي وهايني على ما لولو جي بارني كيفين لودا نورون ولا في إيدو تيغ توب كيفين لودا نورون ولا في إيدو تيغ توب